Holland House Argeysa oo ah shirkad isku xuli doonta qanaacsatada ka soo jeeda dalka Holland ee reer Soomaaliland sida ay fikradahooga isku weydaarsan lahaayeen qanaacsatada Soomaaliland ee ku kala nool daafaha dunida oo ay wali sii socoto carwada 8-aad ee ka qabsoontay hotel Guleed ee magaalada Hargeysa ayaa shirkadaha sida weyn uga dhaxmuqday waxa kamid ah Holland House oo ah shirkad dhawaan laga furi doono dalka Soomaaliland anagoo mar wax ka weydiinay mas'uuliyiinta shirkadda waxaanu nahay dhalinyaro ama adigu dad shaqaysta oo professionals iyo isugu jira business people oo isu tagay waxaanu create gareynaynaa Holland House wax la yidhaahdo oo ah dhisme hapa la isugu iman karo oo dadka businessyada leh ay kareysan karaan qof walba meel buu ka kareysan karaa businesskiisa ku shaqaysan karo waxaa kaleenu doonaa inaan facilitate gareynaan isku xidhno Holland iyo halkan Hargeysa waxaa jira dad badan oo reer Holland sida anigoo kale iyo intayada kuwada jirtaba reer Holland maan ahaan jirna Holland baan ku kornay Soomaaliland isna waan nahay Soomaaliland baan imka ku soo noqonay marka mar haddaan soo noqonay connectionkii Holland inaan weli hayno waxaa jira shirkado Hollandaysa ama Holland jooga oo raba halkan xiriir la sameeyaan business ka sameeyaan meel ay soo maraan aan haysan taa awoodeed baan ugu abuurnay Holland House-ka waxa kale oo laga faa'iideysan karaa dadku inay dhexdooda businessada meesha ku yaala iska dhex faa'iideystaan inay noqoto meel information lagu iman karo meel data lagu soo ururin karo oo datadaasi hadhow tole qofkii u baahan information isticmaali karo marka adigu waa hab aan ku koobnayn dhalinyaradan Dutchka iyo Somalilandiska oo keliya diasporada kale iyo dadka kale reer Soomaaliland baa ay ka faa'iideysan karaan. Tan haasorto dhismihii baa wali socda. Waxa weeyaan dhisma la dhisayo aanu kareysanay anagu iska malihin. Haddii la hayo sanadka dambe horaantiisan rajaynay ilaa March in la furo. Marka adigu March opening kiisa launch baan samayn doonaa. Ciddii rabta inay imika meel ka sii qabsatana oo inkastoo yaryiba meelaha banaani way sii kareysan karaan. Isku meesha waxaan rabnaa inaan ka dhigno meel businessyada waxyaabaha waddanka weli ka maqan ama aan aad u hana qaadin inaan ku sameyno oo aan ku abuurno hibooyi maxaad fariin u diri lahayd ganacsatada reer Soomaaliland ee ku kala nool daafaha dunideeda iyo kuwa halkan jooga fariintan u diraya waa san imika ku sheegaya inaan meesha ku koobnay inuu anaga Hollandayska iyo Soomaalilandiska Hollandayska inay dadko dhan ka soo qayb gali karaan ay noo iman karaan na soo booqan karaan midda kale waxaan rajaynaynaa inaanu keeno shirkado waaweyn oo adduunyada magac ku leh oo investment waaweyn haysta oo halkan hadhow toole maalgelin ka raba inaanu isku xidhi karno Soomaaliland iyo waxaanu eegaynaa Holland shirkadahooda waaweyn Asma Cabdikariin Axmed Asmeyn Dhalacag Star TV Hargeysa